هاي لغو مهدية انت صعا وصوب حضايا وصوب يرتاي حس فيكي كل مية والقا يسكت من مدشا إلى هاي بلغو مهدية وانا اي فرحب هو الله فرحب في وقت وريت الجديد واحنا لغو مبي هيا ولدو كان واي وضع قول السلام على الله وحنا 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 تامرك عن تيم عدو وحنا كده سوى بحاين وضعنا كل مية تحدي سيدنا لوغو موقتا يا ما فرنا أدي على لوغو موقتا وضعنا sidoo kale waxa halkaasii hadal kala duwan ka jeediyay qaar kamid mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga kulmiye oo kamid yahay taliyaha saxaafadda madaxtooyada Soomaaliland Qadar Cali Gaas waxaana hadaladoodii kamid ahaa ku soo dhaweeyno xisbiga kulmiye oo nidi ku soo dhaweeyno xisbigan qofkii aasaasay iyo kamaanta ku soo biira waa xisbi loo simay yahay oo xuquuq isku mid ah la wada leeyahay xisbiga kulmiye wuxuu kaga duwan yahay asxaabta kale qaranka waa xisbi xisbiga ugu facaweyn weeyaan waa xisbi la tijaabiyay waa xisbi uu aasaaskeega lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda insha Allah ta'ala codkeena qof walow inaga mid waa inaan u codeyno xisbigeena wax la inooga baahan yahay inaan sabirno kiyuga ku sabirno wax la inooga baahan yahay inaan is abaabulno wax la inooga baahan yahay keenna jilcada san inaan ka hayno inuu geyno meesha codbixinta goobta codbixinta ilaaha musadariye caawa ka soo diga rogtay xisbiga wadani siyaasiyiinta gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye gobolka maroodi jeex dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ilaahay baa walaalayaal mahad leh isugu keenay caawa madashan idinkana idin garansiiyey xagga xaq way ku jirto amaba halka talada dalka talada dadku ay runtii u badan tahay allaha idin garansiiyaa mahad leh Qoqosha salaadinta wakarada haweenweynaha beesha Muuse dhariye dhalinyaradoodaba iyo madaxda halkan iga dambeysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan aad iyo aad baan idinku faraxsanahay waxaan u arkayaa uun halkan lagu oran karo beesha Muuse dhariye maanta ka soo baxaysa xisbiga wadani isla markaana imaanaysa kulmiye lama oranayo waxayna oranaynaa intii nagaga harsanayd xisbiga wadani ee maxalka qabyada ku ahay ayaa maanta inoo soo baxday waxaan filayaa saacadda aynu taaganahay haddaa intii naasi ka timaadeen oo ay ahayd intii aanu ku ogeyn in xisbiga wadani ay ku jiraan beesha wadani ay ku jiraan inaanu naafaqi naga hadhin inaanu shaqsi nagaga hadhin inaanu qofi nagaga dambeyn waxaad leeyna hambalyo salaanta bacdi beerweynta musadariye ama beeraha musadariye beer baa iyo beeraha musadariye weeye beeraha musadariye boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waxay ahaayeen xisbiga kulmiye intii inaga maqnayd ee maanta ku maqnayd wadanina waxay ilaahay garansiiyey dadaal loo galay oo ay u galeen siyaasiyiinta salaadiinta waxgaradka aqoonyahanka iyo dhammaan arrimaha beerweynta kala duwanba garabka haweenka inay ilaahay maantii maanta inugu soo gudoomeen oo inoo yimaadeen waxaan inu taaginahay iyo odayaashu iyo waxgaradku aad iyo aad baa ugu mahadsan waxa weeyaan hadda isdegeysto beelahan caawa soo diga rogtay waa kuwa nimanka ee mobaylka ah ee wadani ee maaragta wareega ee maaragta kolba gobol taga kuway caruurooga ka haystaan weeyaan inay isku sawiraan waa ilaahay maantii horena burca way uga hadleen waaday uga dhawaaqeen ilaahay khayr ha siiyee gabadha aan aad iyo aad halkan uga tahniyadaynaya waa gabadha ifraax la yidhaahdo iyo ciidamada dacdayeenu ee baanboyda ee gobolada dalku dhan maray qayb weyn